E ba warqadaha baarid d n a ooa efa lagu sameeyey maadaama gabadhaan ay baadgoobaysaba dad qaraabadeeda ah kadib hoyadeed kolkay geeriyootay intaa kadibsi evi guriga dib ugu soo noqtaba waxyaabihii hemigeeda ahaa ee dhoobada dheeryaha laga sameeyaba bilaabaysa hooshiisa kolkaysadha misiixo rabtana dhegaysanaysaba cod hooyadeedba intay geeriyoen bakoorba u duubtay hooyadeednaba ugu hambaliynaysaba maalinta dhalashadeeda iyo inay taaba gebar fariid ah ficedkarooneyna ah intaas kadibsi gabadhaanba ay labtoobkeda kala furinayso daawanaysana muuqaal xayisiina kaasu uu sheegayaa in qof kasta uu qof kala ka maqanyaaba sifuud ay ugu suura geli karayaanba inuu qofkaas helo keliyana looga baahan yahaba in tijaabada d n agaba ay gelaysaba meil bokxiga maalin dabadeedna loo soo jawaabi doono subaxdii si xigtay evi ab imaanaysaba gobaha meil bokxiga marqadii natiijada d n a ga ina kureedaysa goobtaa maqhrabkiisa yidii saaxaibaddeed gariesna meesha ay ku wada sheekaysanayeen gabadhaanba ay helayso fareen ah in qof qaraabadeedaba ah la helay kaas oo d nagiisaba isku mid noqdeen loona sheegayaaba qofkaas qaraabadeeda ah in magaalada new york ba uu maalmaha soo socda shaqo uu imaan doono laguna magacaabo olifiyo xaggaanaba ku wada kulmi karaan labadu

gurgaiyadoose weynaanta gurigan la yaabaneed ba aqaaliha gurigan qaar kamidaba ku dhacaysa bakeriyaalnaba ka jibinaysa goobtiisa u yimaadoba xariif suud wata gabdhihii shaqaalaha ahaabauu bilaabaya inuu ku qayliyo hase hatiy ev e ku leedahay odigaan in qaladka yadael ahay ka joojiyen gabdhaha qaylida intays labadooda meshu kuwada bouqiyeen uuba goobtaas imaanaya walter nin lagu magacaabo isla markiinaba gabadhaanba ku bilaabayaa islamidan olifiyeer ba uu meeshaas imaanayo xaggaanaba labadooda isku baraya haatanse gabadhaanu guriga gudaha loo soo geliyey aad bay ula tacajabaysaba sida uuba u sharaxan yahay guriga xaggaanaba haweenaya mswif lagu magacaaboba gabahan qolkeeda usoo kaxeynayso isla markiisa qolkii soo geliysa weydiinaysaba gabadhan inay ka heshay in kale waas mid ugu jawaabaysaa insay moodaysaba uusan noqonin kuna dhehaysana in wax kastay u baahataba keliya kambaleelka eyeeraysa oo meeshaanaba loogu adeegi doono intay saamis sriifdi goobtay ka tigin iv a arkaysaba sawir meeshasku dhegnaa waxaan ka weydiinaysa ugusa jawaabaysaa in sawirkaan u yahaaba haweenay guriganbaa mudana ka ahayd mar dhaweetoolona geeriyootay habeenkiisa gabadhaan ooska saaxat eeba arkaysaba riyo iyadoo meel cidlah ordaysa iyadoo si istaagta gadaalna soo egta arkaysaba qof taaganba qolalka ka mida guriga

dhinaca kale madaxii shaqaalahaanba uba gabdhihiiba jikada ugugalayo ka dalbanayna laba gabdhood inay soo raacaan intaas kadib na soo gelinaya boqol dhulka hoostiisa ku yaalla ku dhahyana xaggaan baa howl laga qabanayaaya kaqabta gabdhihiisioo gudaha u soo galay isla markiiba nalkiiba laga deminayo meeshiinaba ka bilaabanaysaba buuq iyo sawuxan aad u daran meeshiinnana waxaa ka dhacay aanabana la tusaynin subaxdiisa xogtay evi gabadhi ahaad asuuliga ka soo baxdoba ay arkaysaba mara qurux badanba oo meeshaas loogu diyaariyey warqada walter ninkii aa magaciisanay ku qorantaaba uu ku dul dhegan yahay gabadhaansi oo saaxiibadeeda gresta lefkula hadlaysay daaqadeeda kusoo dhacayaaba malaha shimbir geeriyooday maqrabtiis gabadand ay goobtiiba arooska issoo diyaarinayso meeshaana kula kulmaysaba laba gabdhood oo fictoriya iyo luis lagu kala magacaabo una muuqdan gabdhahan inay garanayaanba evi xaggiynaba hadalla aan qurux badnayn isku dhaafsanayaa intay safarahii isla gelin wolterba uu meesha imaanayo ivina meeshaa ka soo jiidanaya bilaabayan inuu la daansikareeyo intaas kidibsa labadoodaba ay soo wada aadayaanba qol meeshaas ku yaalay meeshaana bilaabaya inay kuwaas sheekaystaan walterna uu gabadhaan u sheegayo in dhammaan agoonadaba reerkoodaba ayba ku dambeeyeenba gurigan dhexdiisa hase hatay gabdan ay u sheegaysaninkan in gurigan u yahaba mid boorin ah walterse oo gabadhan u sheegayaba inuuba aad uga helay xafladii soo dhammaatay lakala jiiftana evi eeba arkaysaba daaminkii qolkii ku jirtaba oo keligoodba isluxaya xaggaanaba dhabaq foorihaba uu ka soo baxayo iyadoo aada u baqdaba sirita hoosteeda gelaysa arkaysanaba gacmo daaqadeeda kasoo muuqanaya waxaa kadibsi goobtii uu kasoo baxayaaba walter ninkii ahaa gabadhaan oo aad u cabsinaysaba weydiinayaa in haddii qolkan keligodii ku cudlootay ayba wada seexan karayaan si ay ba uu heshato subaxii seega gabadhaan bay ka kicinayaanba labadii gabdhood ee ba mucaarid ku hayeen kudhahayana reerka maanta uu qababa xaflad gaaban kana soo qayb gasho xaggaanaba dharkeega shaladgu keenayaa evis oo meesha cindiyaha lagu jarayay victoriya ee baara meesha ktaal ku dabaalinaysa mar kalena labadood isku wadaba aflagaatadii evis oo goortan xanaaqadaba fartii cinjida laga jarayaba nu xujinaysa tanuna saabtana gacanteedu dhiiggi ku yimaado fictoriyasi eeba isla markiiba si degdeb ka soo baxaysaba barkadii dhiiggii ka socdayna eva bilaabaysanaba inay dhuuqdo arinkiisaba ee la yaabtay kasoo tegaysa goobtii imaanaysana qol meesha syaale si furihii qolkeedaba ay uga baxsato armajo meesha starles ee furtay ebkuarkaysaba warqada fara badan adanaya kolkaysagala furta arkaysa in dokumentiyadanba ay yihiinbiyada ku saabsiisan makiceeda meeshaay ku dhalatay wax kastoo iyada ku saabtiisan bay ku qoran yihiin shakiis oo haatan galay qolkeediina soo gashay bilaabaysaba in boorsadeediibay dharkeeda ku ridato goobtiinaba ugu imaanayo wolter isagoo su weydiyay meeshay u socoto tusaysaba dokumeentiyadii hase hatee ninkaan uu kuleeyahay jeji xabiib onku jecela dentadigaga socota subaxdaysi xigtay wolterba uu sheegaya gabadhan in casho gaaraba caawa reerkooda ay qabaan sheegayna dharkii xeer lahaydba uu diyaarsan yahay waqhtigiisa cashada woltrba uu reerkii kale u sheegayaa na iyo evi ba haatanba ay aqal gelayaan farxaddaas darteedna madaxii shaqaalahaanba uu mid kamid aba gabdhihiiba dhuuntiiba ka qalaya dhiiggeedinaba intuu galaas ku miiray u kala dhiibayaba victoriya luci iyo walter ararkiisase evi eeba aad uga baqanayso kasoo istaagaysan goobtii dhanka qolkeedina soo aadaysa hase haatee intayse goobtii ka bixinba ay istaajinayaanba waardiyaashii gurigaan gabadhaans oo meeshai buuqka ka cisay walter ba uu ka adeejinayaba labadii gabdhood eeba isincbaayeen kudhahayana ridin qabsada intaas ka dhibtay labadooda intay soo xambaareenba qol ciriiri ah oo mesha isku yala keenaya wejiyadooda rasmiga ahaana

baxsa rabtoarkaynaana madaxii shaqaalaha ooba maqhrigiisa gacanta ku wata ugudambayntiisa gabadhaan u suura gashaba in gurigi weyn ay ka soo baxdo baqaar banaanka guriga ku yaallaba soo gelaysa intais meeshii ku dhumanaysa arkaysaba qofa dad meyd ahba meeshaa soo gelinaya ninkiisa oo maqlaba qunfaca gabadhaan uba qiyaasayo in meesha lagu jiro isagoosa arkay gabadhaan bay u suragalaysaa in meeshii kasoo baxdo albaabkiinaba ku xerkaysa ninkaan meeshiinaba ugudambeyntii kasoo fagaaraynaysaa maalin dhannaba arkeediiba u socday habeenkiisa soo gaaraysaba guri cidla ah oo keenta ku dhex yaalay laba qof oo waayayl ahaana xaggaana ku noolah weydiisanaysa awumaad sa in guri gudah uu soo gasho xaggaanaba goob shaaxa u dhiibaya haatan se arkayna odagii waayilka ahaba qof taleefonka kula hadlaya evic ooba arrinkaaba shaki gelinayo sunadahaysa meeshaanbay ka baxsato hase hatee waayishiiba madaxay wax kaga dhifanayso goobtiisa ku socday kolkay soo toosta arkaysaba wolter oo mesha jooga mar kalese gabadhaanba gurigiiba dib loogu soo celinayo xaggaana aroos qasaba waltarba ugu dhigayo ka dalbanayna gabadhaanba in dhiigiisaba ay dhuuqdo si ciidan bambayrisku bedesho qaadanaysana amarkii hase hateed si kamahba eeba gabadhaanba dib meesha ka kacsanaaba ayba wax u tuurayso meeshiinaba holaac u kakacayo waltar ninkii hanaba uuska waxaa ka gelinaysaa meeshiinab ka soo fkanaysaa bictorias oo doonaysa inay celiso meshiib kula dagaalaysa ugudambaynteen ma meshau ku dilaysaa gurigai ka soo baxsanaysa intaas kadib is arkeena evi oba magaaladeeda new york dib ugu soo noqotay saaxiibaddeeda gareesna dib uu la midowday filimkiinab wao mid xaggaaba ku dhammaanaya hood kumasinta taabashadaada waxaynoo ballan filim kala nabadgelyo